شركة هير قرن حقوق دا إلالين تا عرورتا او لبادي مالمودة او دنبايي كسعودين مقالة دا هرقيسة ايا سير رسمية ما تا لغو سوى قبا قبايي هو تيل مانصور وحانا كولان كاسي كسوقا بقالي حبنا كسعودين حكومت دا دانا اياشا عرماها إلالين تا حقوق دا عرورتا اقوياهن هوين ايا مرتي شرف كالدوان وحانا وغورين مدشاسي كهادي حبنا كهادي هايدا هايو كشغيا إلالين تا حقوق دا عرورتا ايا والي باقا سمها قود وزارة دا شغا قلين تا يارمها بلشادا محمد آدان علم الكعصي وحانا كمدها هذا اللدودي خوضا بدا ما يسلقرني ما يسكر رعني انتي كران كينا إلهي درتيا ما كشغي سينينا وحلقا مارمانا وضا بدا ناسينا نهرقلينو كشغينو آدي آدبانا دادكي كشغيون لنو مهدنا قينا halka shalay dawladdi Soomaaliland ee arrimaha caruurta mas'uulka aha halka waa ku fadhiyay oo wasiirku ay madqaan garoodeenka ka ahayd taasina waxay noqonaysaa tan filinayno hay'adaha caalamiga ah waxaan rabaa inaan fariinta mar labaad ugu celiyo barnaamijkeena caruurta kala socday halka laga bilaabo maanta kala socon maayo waa qodobada aynu akhrinay iyo qorshaha aynu isla dhignay xarumaha caruuraha mas'uulka ka ah oo dhan ee ka shaqeeyana waan u mahadnaqayna Ilaahay jisaagina khair haydi siyo qofka qof agoora daryeela dawaad garanaysana jir ku leeyahay doonaa kii ugu horeeyay noqon maayo kii ugu dambeeyay insha Allah ta'ala wasaaradda aan ku hanbaliyeenaya waxa runtii kala leeyahay uun hawshan aynu hayna waa hawl runtii u baahan waqti fara badan waa mustaqbalkeeni waa jiilkii soo kareeyay sidii loo daryeel lahaa waxaan aan fariinteedu ay tahay uun wasaaraddu inay madashaasi noo sii wado arurta ee arurta ee dhibaatooyinkooda ka jira halkan Soomaaliland iyo sidii wax looga qaban lahaa ayaa dhamaanteen ba ina qosaysa marka horta kulli heedaha maratay caalamigii waxa kuma xeerar siiba xeerka loo yaqaano xeerka daryeelka caruurta CRC Convention on the Rights of the Child kaasoo aan caalamko dhan la wadaagno caruurta dalkeenina caruurta diyada umbay la mid tahay xuquuq buuxday leeyahay xuquuqdoodana waa in la daryeela geesada iyaduna waxa halkaasi ka hadashay wasiirka shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada Marwahinda Jaamac Xirsi Gaani umadashaasi kaga dhawaaqday qodobo laga soo saaray shirka heer qaran ee ilaalinta xuquuqda caruurta iyadoo ka hadlaysana waxa ka mid ahaa hadalladeedii magaca Jamhuuriyadda Soomaaliland ee wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo uu igmaday madaxweynaha qaranka mudane Muuse Bihi Cabdi inay hagaan oo iftiimiyaan diyaariyaan dhammaan siyaasadaha iyo xeerarka lagu dhigi karo caruurta qaranka Soomaaliland ee maanta aynu ka hadlayno xuquuqahooda haday yihiin qaar gurigooda jooga waa 18 qodob sida aan marka horeba idin sheegay dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland in ay sameeyso qorshe iyo miisaaniyad lagu fulin lahaa siyaasadaha daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda caruurta ee la ansixiyay run ahaantii marka kelmadda la leeyahay ma aha dawladdu inay maanta bilaabayso qorshe iyo macnaa miisaaniyad ee waxaan hore idin sheegay inay ugu jirto miisaaniyadda qaranka Soomaaliland oo aad ogtihiin tamarteeda gobolada iyo xaruntaba miisaaniyad loogu talagalay hase yeeshee markii la dirsay baahiyaadka iyo arrimaha hor yaala waxaa lagama maarmaan noqday in la helo miisaaniyad ka tira badan tan iminka ay haystaan si loo gaaro higsiga fog iyo ka dhowintaba qodobka labaad waxa weeyaan qabiyo qoraalka sharciga ilaalinta xuquuqda caruurta Jamhuuriyadda Soomaaliland in lagu horgeeyo golaha wakiilada muddo 3 bilood gudahood ah oo ka bilaabmaya bishan December 2018 si ay uga gutaan waajibaadkooda wax weeyaan taasina waa in sida ujeedadeedu waa in sida ugu dhaqsaha badan ay u helaan caruurtu sharci iyo xeer ilaaliya oo lagu daryeelo wuxuu fududeynayaa iyaga laftigooda in la helo sida loo maamuli karo wixii ka xaraanaya wixii u xalaalay intaba Maxamed Cumar Daariq Star TV Hargeysa